Somali waxa ka socda ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Mareykanka iyo degmada Ramsey Kambi. Aan ka hadalno sababta aan ugu weydiineyno xarumaha caafimaadka in aad u leedahay inkastoo talaalka COVID-19 loo ogolaaday haweeneyda uurka leh. Waxaanu rabnaa inaan awoodno inaan si taxaddar leh ula soconno haweenka uurka leh. Uurku waa xaalad caafimaad oo gaar ah oo ay tahay in bixiyeyaasha caafimaadku ogaadaan marka aad bixinayaan daryeel caafimaad oo kasta. Tani micnaheedu maaha in talaalka uu ka ammaan yar yahay haweenka uurka leh iyo dhallaanka weli aan dhalan. Ogaanshaha xaaladda uurka ayaa waxtar u leh shaqaalaha caafimaadka si haweeneyda uurka leh u baraan faa'iidooyinka talaalka leeyahay iyo inay xasuusiyaan inay helaan qiyaasta labaad ee Moderna ama Pfizer. Waa caadi in laga walwalo talaalka iyo uurka. Uurku waa waqti gaar u ah haweeneyda. Haddii aad qabtid su'aal ama walaacyo dheeraad ah, la yeelo wadahadal bixiye daryeel caafimaad oo lagu kalsoon yahay oo si fiicanna u dhageysta aqoonna u leh talaalka.